Cabdirus Aden oo ahaa agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ayaa maanta si rasmi ah u sheegay inuu gabi ahaanba iska casilay xilki iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga talada dalka ayaa kulmiye wuxuuna arrintaasi ku sababeeyay inuu rabo inuu si horumariyo hankiisa siyaasadeed waxaan ku dhawaaqay inaan aanbaneeyay oo aan ka tagay gabi ahaanba iska casilay agaasinka xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye isla mar ahaantana aan baneeyo xubinnimadii in badan baan ku soo jiray xisbigan kulmiya hadduu guul leeyahay oo maalmihiisi wanaagsanaaya hadduu guuldarro leeyahay oo maalmihiisa guuldarradaaba labadaba goobjoog baan dhacdooyinkooda kala duwan u soo ahaa maanta waxa aan go-aansaday si aan ugu madax bannaanaado uguna gacan bannaanaado howlahayga mustaqbalkayga siyaasiga ah ayaan go-aan ku gaadhay inaan baneeyo jagada runtii waa nasifaha nolosha in qofku xil qabto inuu ka tago iyo in laga qaadoba taageerayaasha xisbiga kulmiye dhammaantood waan u mahadnaqayaa sharaf bay iga mudan yihiin wanaag bay iga mudan yihiin waa dad aanu soo wada shaqaynay se soo garab taagnayn in badan waxaan u rajaynayaa iyagana nolol wanaagsan oo qiimo leh inuu ilaahay ku simo aniguna noloshaydaa kale iyo siyaasigaa iyo mustaqbalkaygaa kale aan jecelahay inaan sunto inaan sumad ku dhigto waanaan ku faraxsanahay runtii dhammaanta inaan anigu ka shaqsi ahaan howlahayga nololeeda kale aan u madax bannaanaado marka waxaan rajaynayaa ilaahayna ka baryayaa waddada aan doonayo inaan qaado iyo dariiqa aan isleeyahay hiigso oo ka mid ah himilooyinkii muddada dheer aan soo dhigtay ee nololeed waana wax ummadda oo dhani ay wada leedahay in qof kastaaba himilo uu leeyahay gaadho in badan runtii waxaan anigu ku hamiyeeyey inuun aan waayo aragnimo siyaasiya helo oo weliba xisbiyahanimo si nolosha aynu doonayno xisbinimo aynu u bedelno waxaanaan arkay anugu aragti ahaan iyo fikir ahaan oo waayo aragnimadoodu ay dhexal siisay inaan qaab dhismeedka xisbiyadan guud ahaan waddanka maanta ka jira aanay ahayn qaar u horseedi karaya in lagaga baxo culayska siyaasadeed ee waddanka dul saaran culayska dhaqaale ee waddanka dul saaran iyo culayska bulsho ee maanta waddanka dul saaran waxaanaan aaminsanahay xisbiyada saddexdaa xisbiya kale ee jira maanta kaan dee ka baxay maanta waan ugu dambeeyey iyo labadaa xisbi qaran ee kalena waxaan arkayaa anugu aragtida iyo structureka qaab ahaan ay iyagu dhisan yihiin inaanay ahayn qaar u adeegaya guud ahaan noloshan aynu doonno waddanka inaynu ka saarno sababtuna waxa weeye hadday taasi jirto oo ay awood u leeyihiin inay ka saaraan way ka bixi lahaayeenoo waddanku halkan uu joogo maanta ee culayska nololeed iyo ka dhaqaalo leh ayay ka saari lahaayeen waad ogtihiinoo maanta guri walba 10 qof hadday kasoo toosaan 9 ka mida waa bilaa shaqa sanad walba jaamacadaha waxa ka qalin jabinayana waynu dareemina arrintaasi waa arrin u baahan talo dhallinyaronimo xoogaa caqliya cududa iyo kartiya dooda meesha taagan haddii ay tahay miyaan imikaba dhallinyaro ku jirin xisbiyadan oo aad adiga ku dhaadu ka mid ahayd run ahaantii xisbi kasta ay dhallinyaro ku jirto culays hogaamineed baa saaran waanay ku adag tahay isbeddelka iyagu doonayaan inuu dhaco anugu waan soo arkay waanan soo taabtay taa macnaheedu waxa weeye markaa maadaama maanta janis loo haysto in la furo ururadii siyaasadda oo maanta baarlamanku ansixiyey guurtooda ansixisay waan soo dhoweynayaa sharaf baanu arkaa iyo wanaag iyo janis fursad baananu arkaa runtii waxaana leeyahay dhallinyarta reer somalilan kolka arrintaasi dhaqangalkeeda xeerkaasi uu dhaqan galo dhallinyarta somalilan haddii argarowdo anigu waxaa damac iga hayaa inaan ururadii siyaasadda furo urur ka mid aanu furno dadka dhallinyarta ah ee aqoonta leh ee waddankan diyaarka waa inay u hiiliyaan garab istaagaan
runtii noo waxay u baahan tahay taasi waqti loo huro tacab la geliyo aqli la geliyo cilmi la geliyo intaas waxa uu ka suurta gashaa isbedelada dunida ka dhacayna lagu soo arkay in dhalinyaro hoggaamiso nabi maxamed kaleyhi salaatu wasalaam heelkii ugu weynaa uu helay dhalinyar baa heelisay waa dhab weeye een halka waxaynu ka soo arkayna maadaama aynu ummad muslima nahay in sunanka nolosha isbedelkeedu kolku dhacayo ay dhalinyartu door weyn ku yeelato waa waxyaabaha ugu waaweyn maanta igu dhaliyay inaan kolka jaaniska ka faa'iidaysto war maanta waad arkaysaanoo isbedel baa waddanka ka jira isbedel dhalinyar baa ka jira waad arkaysaan oo fowlaadkoodii waynu soo gaadhay maanta waxaan idinku baaqayaa waan dhalinyartu u sheegayaa aqoonyahanka ee dhisan rag iyo haweenba leh war maanta gacantiina isbedelku ku jira shaysan oo qurux badan oo nolosha dadkeenna iyo dalkeennaba wax ka bedela maanta gacantiina ku jira ayaa aynu qaabaysano waxaan anigu u arkayaa haddii maanta isbedelkaasi dhalinyarta uu seego 10 sannadood oo dambe uu dalku dubu noqonaya halkan waxaa dhowr jeer ku celisay carabkana ku adkaystay in dhalinyaradu ay raacaan isbedel hadda muuqda xisbiyada mucaaradka hoggaankooduna waxay sheegeen in isbedel ay ka sameynayaan maadaama ku guuleysteen aqlabiyadda baarlamaanka markaad waxaad u jeedaa dhalinyaradu ha soo raacaan isbedelka ay ku dhawaaqeen hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee isbahaystay horta runtii dee maanta masalada taagani waa masalo caama oo ah ururadii baa la furaya ururadii haddii la furayo oo baarlamaanka ansixiyey oo ay guurtida ansixisay waxaanu arkaa oo madaxweynaha ay hortaalo waxaanu arkaa inay tahay jans waad ogtihiin xusbi walba baltiri iyo guddoomiye ka hoggaanka xusbigu waayo hoggaanada xusbigu guddoomiyeyaashuun ekee cidda go-aamisa saddexda xusbiba waa isku dabci weeye guddoomiye iyo musharax guddoomiye iyo musharax isbedelku halku ka dhacay waa halkii waxa go-aamiye qaab dhismeedka siyaasiga ah ee uu qaadanaya xusbigaasi hoggaanka xusbiga marka laga yimaado siyaasadda xusbigu oo door weyn qofka guddoomiye ku leeyahay taasi waa tan keentay in qofka dhalinyarta la adeegsado dhammaantood xusbiyada waxaad ka dhex arkaysaa dhalinyarta xogeeyaa lama dhaafiyo ma dhaafi karaan hoggaanka xusbiga ma geli karaan iyo sheega hoggaanka xusbiga guddoomiye guddoomiye ku-xigeen guddoomiye ku-xigeenka labaad qof dhalinyaro oo ah hoggaanka xusbiga xusbina kama soo helisi marka halkan ka wadaa waxa weeye maanta maadaama jaanis loo haysto ururadii siyaasiga ahaa in la furo miyaanay ahayn macnaheedu gacanteenna waxa ku jirta maanta nolosheenna waxaynu inaga ku qaabaysanahay maadaama 900 waddanka jiilka ku nool dhalinyar yahay caydiruus aadan agaasimihii hore ee xarunta dhexe ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ayaa guuldaradii kasoo gaadhay xisbiga talada dalka haye ee kulmiye doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada somaliland ayaa ku sababeeyey inuu xisbiga talada dalka haye ee kulmiye dibadda dhigay siyaasiyiin miisaan culus ku lahaa xisbiga talada dalka haye ee kulmiye taasina ay horseeday guuldarada soo gaadhay xisbiga kulmiye waa sida uu hadalka u dhigay xisbiga kulmiye dee guul iyo guuldarro labadaba uu soo arkay guushayga dhaliyay xisbiga kulmiye maanta dee madaxweyne uu ku yahay madaxweyne muuse biix cabdi raggii dhaliya aaway haweenkii dhaliya aaway dadkii hiilka lahaa aaway taasi waxaan ka wadaa waxa weeye halkaa waxaa idinka tusayaa guuldarro waxay timaadaa qoraal alla marka laga yimaado ciddii guusha hore dhalisay xisbiga kulmiye cid baa guusheeda kolka hore dhalisay guusha dhalinteeda iyo haynteeda waxaa adag guusha haynteeda iyo ilaalinteeda qofka guusha dhaliyaana hayn kara dadkii guusha loogu talagalayna hayaa oo ay doorashooyinkan imanka dhacay ay hormood ka ahaadaan iyo xisbiyahanka ahaa dibaddii tumeeyey oo rag leh oo haween leh oo dhalinyar leh oo dadkii foolaadka ahaa ee dhalinyarta ahaa ee dhiigga u shubay xisbigu ee haween iyo ragba lahaa waxaan maanta dee run ahaantii markaa aan horta su-aasha hore dhameeye aan halkaa idinka tusaya war guushii xisbiga kulmiya iyo guuldaradiisiba kuma xidhnaa qof ka taga way iga badan yihiin dad fara badan oo bulshada dhex jooga oo ka shaqeeya xilkaa qabanaya laakiin su-aasha meeshu taagan waxa weeyaan anigu arkaa inay xilliga munaasib tahay
حسبه كل مية دتك يقولش سكاني مية حسبه كود التجين مسوي شو قاعد مسوي هلا هذيك سن وحنلاقي هاي أما يلقوف ها ها تو حسبه كوي ميدو سياسية أما قرش الدرها ها ها تو حقه قان كا وحنلاقي هاي ما أنت عارين تاسي معنى هيد وحوي وردتك يقولش يا هوردليا اللي قلتك تاسي نوع تسامح هذي ما أنت إن الجود ربع سنة دع ذو إسبركن waxaan maleeynaa mala dhowr sanaan dhex joogay xisbiga kulmiye waxaan oran karaa xisbiga kulmiye maanta ma gelin 2015 baan galay xisbiga kulmiye waxaan ahaa dhalinyarta foolaadka ah ee axmed siiraan iyo xilgi madaxweynaha noqonayay dhalinyarta foolaadka ee hoggaaminaysa xisbiga kulmiye ayaan ahaa waxaan xasuustaa waliba xilliga waxaan ahayn dadkii strategic operation campaign ee xisbiga kulmiye dadkii qoray barashuuradii ugu horeeyay dalka dadkii qoray baan ahay waxaan ka xusi karaa imanka halkan oo dhalinyarta aan duuga si arkaa nin Cumar Layda Eid nin Mubaarak Layda Abdullahi inan Layda Nuur Huda waa 2007 2008 manaamta waxaan ka wadaa kulmiye maanta cabsiigama hayso inaan intaan barnaanka u baxo aan tartamo oo aan ka xaqiijiyo hadaf nololeed waayo dastuurkuna wuu siinayaa waxa lagu leeyahay waana lagu dooran karaa waxaan waa dooran kartaa maxamed deeq ismaaciil xaashi telefishinka bulsho magaalada hargeysa